magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayuu ku gudoomiyay shirkan oo ah shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe kulanka waxaa ka qayb galay inta badan golaha wasiirada, iyadoona warbixino looga dhageystay qaar ka mid ah wasaaradaha oo ka warbixiyay howlaha xilligan socda, iyadoona laga soo saaray inta kulanka uu socday war saxaafadeed ku qotoma howlgallo laga bilaabayo deegaanada dhowrka ah ee maamulka Jubbaland, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo amniga. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbaahinta u faahfaahiyay war saxaafadeedkan iyo waxyaabihii kale ee kulanka looga hadlay. Guddiga qorshaha hoggaaminta midaysan ee meelmarinta la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland, labo guddiga gurmadka iyo taakulaynta qorshaha midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga deegaanada Jubbaland, saddex guddiga abaabulka iyo wacyigelinta qorshaha howlgalka midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland. Guddiyadaas oo ka koobnaanaya heerarka fulinta iyo golaha baarlamaanka, dabcan guddi hoosaadyo ciidamada iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo ururada bulshadaba ka imaan doonaa jiro. Laakiin guddiyadan, guddiga hoggaaminta qorshaha howlgalka midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga deegaanada Jubbaland oo ka koobnaanaya 12 waxay kala noqonayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, wasaaradda amniga gudaha dowladda goboleedka Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha federaalaynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, wasaaradda cadaaladda oqaafta iyo arrimaha diinta Jubbaland, wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dib u dhiska Jubbaland, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta sare, wasaaradda deegaanka iyo dalxiiska, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland, wasaaradda isgaarsiinta boosaha iyo teknoolojiyadda, iyo guddiga amniga iyo arrimaha gudaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga labaad oo ah guddiga taakulaynta iyo gurmadka qorshaha howlgalka midaysan ee la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta amniga Jubbaland waxay ka koobnaanayaan 12 kala ah madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jubbaland, wasaaradda maaliyadda horumarinta iyo dhaqaalaha Jubbaland, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda duulista gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, wasaaradda gaadiidka badda iyo takadaha, iyo guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha baarlamaanka Jubbaland. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.